dibana Zainab Maxamuud Axmed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo gurigeeda ku yaalla degmada Cabdul Casiis ka soo horjeedka garoonka kubadda cagta Injineer Yariiso ayaa ka cabanaysa in si xoog ah ay maxkamadda gobolka gurigeeda ugu xukuntay nin xildhibaana. Waxaan ahay qof muwaadin sifo sharci ah wax ku soo iibsatay. Gurigu wuxuu ku yaalla degmada Cabdul Casiis. Sifo sharci aan ku soo iibsaday maxkamaddan tagay, waxaan dhahay nin ha layga celiyo ninkaas oo gurigeyga igu hantaday oo inuu ixooga rabo. Xildhibaan qaranka waayo ee Muuse Axmed Ismaaciil layda. Marwo Zainab ayaa sheegtay in milkiyadda gurigan ay u haysato dukumiinti saxa, markii lagu qabsadayna ay tagtay maxkamadda gobolka Banaadir oo markaas guddoomiye ka ahaa Muuse Macalin, isagoo faraha kula jira kiiskana xilka laga qaaday. Markii aan tegay maxkamadda waxaa waqtigaas haystay Sheekh Muuse Wadaad layda, wuxuu isoo siiyey joojin oo fulin joojin uu isoo siiyey. Warqadii baan la dhex seexday guriga, markaan la seexday warqad labaad ah haddana lay soo qoray. Maxay ahayd? Waa tegey. Maxay ahayd maxkamadda? Markaas nin cusub baa la keenay, guddoomiye cusub baa la keenay oo Cabdikhadar la yiraa. Wuxuu iigu jawaabay Cabdikhadar, aniga gurigaas malihid, qoladii ninkii hore loo xukumay ayaa iska leh. Racfaankan tagay, racfaankan ka qaatay maxkamadda. Racfaanka iyo joogtay garnaqsi la ima gelin, laygama garnaqsan, laygama garnaqsan, fiiri, laygama garnaqsan ma kastay. Maxay ahayd? Abukaatayga lalama dacwoon, abukaatayga lalama dacwoon ma kastay. Maxay ahayd? Alla kuuma daraado. Wax sharci oo lay soo maray ma leh, qof ila hadashay ma leh. Yaa sharci darro, sharci darro ayaa gurigayga lagu xoogo lagu boobay. Anigaa layga saaray alaabtii dhextiilena saldhigaa la geeyey. Fulintan waxay sharci darro ku tahay maxkamadda. Wax dacwad ah oo aan ka qayb galay ma jirto, iyo hubin sax ah oo la marsiiyey dukumiintigayga ayay tiri dhibana Zainab Maxamuud Axmed. Garnaqsi laylama gelin, laylama garnaqsan, abukaataan leeyahay, maxkamadda galbaan ka furtay. Intaasba qof ii samaysay asxaan ma leh, qof garnaqsigaygii dhegaysatay ma leh, qof xukun rooraya iyo magacayga ayaa gurigayga iigu yimid. Anaana ka jawaabaya haddii dowladdu ka jawaabi weydo. Xoolaheedaana ku dhimanaya. Dukumintigayga waa sharci. Meel walba oo dukumintigayga la geeyo waa ku qanacsanahay, meel walba oo sharci waa ku qanacsanahay. Wuu dhuumanayaa dukumintigayga ku cararayaa. Fulin hore cidi lahayd ayuu doonayaa inuu ku qaato. Marwo Zainab waxay sheegtay in cabashadeeda ay gaarsiisay la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo jawaab sugaysayna si khasaba gurigeeda looga saaray. Waa sida ay hadalka u tiri: waxaan madaxweynaha sharaftale ka codsanaya ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanayaa sifo sharciga gurigayga inaan loo soo marin anoo gurigayga ku dhex jiro. Maxay ahaato lay keenay, lay keenay, maxay ahaato xoog oo xoog laygaga saaray. Waxay soo bandhigtay warqadaha canshuurta sanadlaha ee degmada. Canshuurta dhulku waa taas, dhulkan ku canshuuray, degmadan ka canshuuray, waa taas canshuurta, waa taas canshuurta. Dhibana Zainab Maxamuud Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsatay in arrintan uu soo farageliyo, maadaama uu madaxweynuhu marar badan ku celceliyey in aan lagu takrifeli karin hantida dadweynaha, dowladdiisana ay ammaanada dadka ilaalinayso. Cabdi Waxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsam, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.